بقول إيو أفرتن يلاوح يس لح الدبان كورب كم إيمان تطباتن يلاوح الدبان أو أن محقر على شس عفير أن كوكا برني أو صيحي أو قري وهي تاجناين إريدا برلمان إيوه عبا شكاك أو يعني إيوه عبا شكاك بها وها ميسا كسوة وها إليي قدوميا برلمان قدوميا برلمان كان لا برلمان وهو يري واحد عبا شكاك كابتان يا دلس صحيح gudoomiye ma aanu yeelin intuu ka soo baxay xafiiskiisa oo gadaal ka soo galay baarlamaanka wixii meelaha joogay dareewal iyo maxaa ku dhahday ee wixii meelaha joogay baa lagu buuxiyay gacanta la taa xilibanadii arintan ka soo jeeday waxa leedahay banaanka lagu celiyay maanta gudoomiye yaa codeeyay marka waxa codeeyay waxaan garanayn waxaan garanayn anigu waxaan la qeylinayaa waxa ee war waxaan koorof ma buuxo war waxna weydii ورمحا شرعه وقلت ما نسا ودي ده إنه محاكم راح داعي أنت كتشوابه أما وسؤال شيء هذا كي يقول كيستو وي حلبان عبد الله طبعا قبل كان بنادر مدد بدن وحا لولن بدن لو جدري أما أورلب بدن لو جدري إنه مرؤن مثلات لبا كويش قبل كبناد كويش أقل كسرة قبل كبنادر وما دوقتها وعاصمة دي ومدة الصوماليات وأنا قبل ككلية أو أن وح مثلات أما مقام أن كلها الصومالية marka agar haybo maamul goboleedada kale oo iyagu aad ogtahay in kuraas kale duwan hadii ahaan leed aqalka sare ama xilibanada golaha shacabka ay ku leeyihiin in Puntland maamul goboleed ay kamid tahay ka soo horjeeso soo bar madow kuma noqonayso dadka gobolka Banaadir ku nool oo maqaam raadinaya muddo maya ee Puntland kama soo horjeedaan saafada iyo dadka siyaasiinta ayaa waxay rabaan inay dadka u kala sheegaan dadka kala dilaa shacabka walaalaha ee Puntland ma diidana cid kale Soomaaliyeed ma diidana annaga xidbaan annaga waxaanu diidanahay sharciga qaldan baan diidanahay laakiin xaqbi u leedahay in ay hesho matalaadeeda annaga aan diyaar u ah in aanu kala shaqeyno cid kasta oo wada sax ah maraysa laakiin annaga waxa meesha nolo keenay in aanu sharciga ilaalino laakiin cid kasta oo sharciga ku tumanaysa waa ka hor imaanaya way ugu dambeyntii maanta golaha shacabka dabcan arrintan uu ansixiyay oo hadda aad ka doodayso waana la meelmariyay in matalad daba aqalka sare ay ku yeeshaan gobolka Banaadir go'aankii golaha shacabkan haadir aad u ahayd maadaama go'aankan uu soo baxay talaabada xigtan ay noqon doonto in 13 xubnood ee gobolka uu lahaa ama dadka deegaanka degan ay xaq u yeeshaan ama ay qaataan maxay idin qorshaha idin ka dhankeen waxaanu qorshaha horta waxa la leedahay waxba la meel mariyay iyo waxba la ansixiyay wax la meel mariyay iyo wax la ansixiyay ma jirin waxaan jirin oo khiyaaliya yaa la meel mariyay dadka shacabka ah ee reer Banaadir baana been loo sheegayaa waxaana waa wax lagu loobin karaynayo rag loobin ugu jira ayaa waxaan soo bandhigay dadka shacabkaana been u sheegaya wax la ansixiyay iyo wax meel maraya iyo wax golihii loogu tagay tagaya midna ma ahan xildhibaano gole aqalka sare annaga nooma yeerin karo inta golaha shacabka ay noqonayaan nooma yeerin karo annaguna uma yeerin karno inta ay noqonayaan golahaas marka waxaan waa wax lagu loobin garaynayo oo dhowr arrimood baa loogu loobin garaynayo xildhibaano maxaa ku dhacday ka loobin garaynaya gobolka Banaadir oo dana badan oo siyaasadeed kale iyo maxaa ku dhacday gudiga laftigiisa oo dana kale oo aanan garanayn siyaasadeed kale gudiga maxaa ka wadaa gudoonka baarlamaanka oo si aan inaba caadi ahayn arrintaa u maamulay laakiin ma islihi waa cid baa diidan iyo cid baa kasoo hortaagan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo gobolka Banaadir oo xaq u leeyahay inaanu qayb ka noqono inaanu ka dhisno maxaa yeelay annaga waxbaan ku leenahay haddaan Puntland ka soo jeedo iyo haddaan Galmudug ka soo jeedo iyo haddaan Hirshabeelle ka soo jeedo iyo haddaan Koonfur Galbeed ka soo jeedo nin walba xaq buu ku leeyahay cid diidi kadaana ma jirto laakiin sifa sharci ah waa in loo maraa waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa loobin keliya ay aragtidoodu ahayd aana ahayn kuwa daneynay inay gobolka Banaadir uu helo xuquuqda uu leeyahay waxaa ku cadaynaya iyada oo la heli karo in qodobkii 72 la furo oo dastuurka sharciga ah loo maro ninka diiday wuxuu doonayaa inuusan helin gobolka Banaadir markaas anaa uga dhow gobolka Banaadir wuxuu ogol ugu dambeyntii xildhibaan Cabdiyar haddaan kula kaftamo maanta baraha bulshada waxaa aad u qabsatay muuqaal ah adigoo miis saaran oo aad u qeylinaya maxaad miis ku fushay
محمد مسال قدومي هيا لحلي دكتور اسكح ماسني اسماعيل وهي مغلتي إنه دقي سنة يو إنه تكريني يو إنه يأكل وعيبة كل جروه مركب واحد سليميس كفول بالهاكو أكو كلها الله قدومي برلمان كسوسيس قدومي برلمان كلها إن واي أركي لكني يمشي وابن روح عقبه فريسوي تدري ويسر لي أمري وحل العقدة باللسان يفقه قولي waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadeen aan ugu diro gudoomiyaha gudiga doorashada madaxbanaan walaasheeni qaaliga ah ee Xaliimi Yarey oo runtii in muddo ah soo halgantay ee muddo 5 sano hadduu dambeysay juhdi badan ay ku bixisay in doorasho qof iyo cod dalka Soomaaliyeed kontensan hadda kadib ah ay ka hargasho runtii waa arrin farxad ah waa arrin aan isdhihi karo waxaan sugeynay waay maxaa yeelay haddee ummaddii si kale lagu kala reebo haba yaraatee ma lahan shacabka Soomaaliyeed way cabuursan yihiin mar walba waxaa hortaagnaa odi dhaqan iyo siyaasi cadow ah ayaa mar walba jackpoint u taalay inuu wax allaale wuxuu asaga doono bulshada uu ka fashido bulshada iyadoon raalli ka ahayn inuu hoggaankeedii hayo ama ay doorato ayaa waxay mar walba ay runtii bulshada Soomaaliyeed ay ku dulmaneed inay hesho codkeedii xalaasha ah oo ay ku doorato qofka ayada samatabicin karo badbaadin karo nolol u horseedi karo dalkeedii dhisi karo baahideedii dabooli karo la jaanqaadi karo dunidinteedi kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga doorashada madax bannaan sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu heeliyeen waxaan isdhihi karnaa waa arrin taariikhi ah waa arrin taariikhi ah haddii qof walba hawshii asaga loo igmado sida haddeertan walaasheena Xaliimi Yarey ay u wajahday oo kale u wajihi lahayd ay u wajihi lahaayeen runtii ummadda Soomaaliyeed saan maysan ahaan lahayn arrintan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddana xisbiga ama xisbiga nabadii nolol ama hoggaamiyaha ururka gurmud qaran oo ah nabadii nolol aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed awooddoodii dib ay u helaan qofkii ayaga ay doonaan ama qofka ayaga u garto ama qofka ayaga isdhihi karaan talow amuu idinka samata bixin karaa waqtigiisa ama la joogaa ama badbaadin ay ku jirtaa qofka ay dhihi karaan inay maantaytoo ay bulshada Soomaaliyeed ay juuskeeda ay ciyaarto yacni waxa waaye waa arrin aad iyo aad looga farxo ummadda Soomaaliyeed shacabku waxaan rabaa qodobkan oo taariikhiga ah doorasho qof iyo cod waa wax dantiina ku jirta waay ma aha nabadii nolol danteed ma ahan ummadda Soomaaliyeed danteedi kale oo siyaasiyiin dantoodii ma ahan haddii maanta tuuladaadii intaad tagto ama gobolkaaga dib aad ugu laabato shacabkaagii aad cod weydiisatid oo aad tiraadid idinkaan isu keen dhiibay idinkaa iga mas-uul ah ee walaalyeel mas-uuliyaddiin baan rabaa inaan qaado ammaanadii haddaad igu kalsoontihiin ii dhiibta haddaad ii diidaan raalli baan ku ahay waa arrin dimuqraadi ah oo qiimo leh oo sharaf leh oo runtii ummadda Soomaaliyeed yacni nolosheedii dib ula soo laaban karto sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadiina dib ay maarkeen ula soo laaban karto waa arrin taariikhi ah waxaan rabaa 26kii bisha juun 27kii bisha juun maanta oo kale oo ah maalintii gudoomiyihii guddigii doorashada madax bannaan ee runtii baarlamaanka soo hor istaagtay yacni kuna wargelisay waxay intii sano la kala maqanaa ay u qabatay shacabka Soomaaliyeedoodi ah waa wax lagu farxo waxaan farayaa ama aan ka codsan lahaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed dadkii dulmanaa xaqoodii xuquuqdooda horay u waayey oodii dhaqameed iyo hoggaamiye kooxeed jiiro la galay maanta hiilad haysataane waxaan idin leeyahay waa inaad ku muddo xaraadaan oo soo dhaweysaan waa inaad shucuurtiina muujisaan sida ka aniga hadda daan iska bilaabo iyo shacabka Soomaaliyeed oo wakiilka aan ka ahay qaaradda Yurub maantaytoo ugu faraxsan yihiin ay ugu damaashaadayaan in yacni doorasho qof iyo cod la helo sida waddamada horumaray Scandinavianka America Australia iyo dhammaan waddamada horumaray ee adduunyadu
أي مانتيتو يعني إن أنا لجان قادنو أنكو صوماليا دورش كوربشن لأنا أمام بينوتاي شرف بينوتاي أرنتا سعيدة قدقي سورتقليي ولا شيء حليم جري وحان لايهاي حنبليو يبقادين عن لايهاي آدي آد بضو ماد سنتهاي حدان شعب كنهينا قرب كاقي بان تاغنهاي سمعدي ومدو صوماليات بات سوعي لسي We are not Kenya We are not Ethiopia No corruption We don't want corruption We need election حلال إيو حر أيانو باهنهاي مداحدة دولد الصوماليات وحان رواينا يارنتا سيبقاديان مدعوينا قرنك الصوماليات رئيس وزارة قرنك الصوماليات قدومية حزبك نبادي نولال ولالكي مهدي قوليد إيو دمان مدعوينا ياش كونفور قلبات سيد مدعوينا كونفور قلبات إيو مدعوينا هير شبال إيو مدعوينا يعني محوها إن قل مدوك وحان لايا هاي meelaha doorashada ay ka dhici doonaan waa meelaha maanta amaanka umada Soomaaliyeed oo maanta isku haleen kar waa saddexdan maamul goboleed waa oo runtii Soomaalnimada u taagan waxaan leeyahay barnaamijkaas waa in yaani muxuu ah la soo dhaweeyaa shacabka Soomaaliyeed ay ma arkin shucuurtooda ay muujiyaan oo ay banaanada ay soo istaagaan of iyo cod doorasho insha Allah ta'ala arrin sahlan ma ahan waxaan leeyahay hanbaliyo Soomaali hanolato